xafladay soo qaban qaabiyeen garabka haweenka xisbiga mucaaradka ah ee wadaniyo lagu soo dhaweynayay xildhibaan Reyte iyo liba Faadumo Siciid oo ka mid ah xubnaha sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee wadaniyo oo booqashada ku jooga dalka Ingiriiska. Xafladaas ayaa waxaa ka soo qayb galay inta badan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee wadaniyo iyo liba mas'uuliyiinta dalka Ingiriiska iyo qaaradda Yurub. Waxaa warbixintan noo soo diray wariye Axmed Cawil Ismaaciil Axmed London. waxaa xaflad ballaaran lagu qabtay magaalada London. laba xubnood oo ka tirsan xubnaha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo kala ah Maro Faadumo Siciid Ibraahin iyo Xildhibaan Ibraahin Jaamac Cali Xildhibaan Reyte oo labadaba ku sugnaa baryahan dambe magaalada London. xafladdaas oo ay soo abaabuleen oo si weyn uga soo shaqeeyeen garabka haweenka ee hablaha UK ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani UK Mujaahid Xuseen Aadan Cadde iyo weliba guddoomiyaha qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaradka Axmed Cali Nahay iyo weliba dhammaan madaxda gobollada iyo laamaha xisbiga mucaaradka ee wadani. dadka halkaas isugu yimid dhammaantood waxay ka dhawaajeen oo ay sheegeen in xubnahani ay yihiin xubno aad ugu firfircoon ama meel qaali ugu jira xisbiga mucaaradka wadan iyo weliba guud ahaan Soomaaliland. waxaana sidoo kale ka dhawaajeen in dadka reer Soomaaliland iyo asxaabta mucaaradka doonaan inay aqbali doonin in wax muddo kordhina ay dowladda haatan jirta u sameeyaan golaha guurtida ee Soomaaliland. hadalladan wax ka mid ah sida tan caawa aynu halkan joogno waxaynu kusoo dhaweynaynaa laba xubnood oo aad iyo aad inoogu qaaliya oo inoo muhiima oo ka tirsan xisbiga wadani. waxaan si gaara iyo si guudba u salaamaya una soo dhaweynaya Xildhibaan Ibraahin Jaamac Reyte iyo Marwo Faadumo Siciid Ibraahin oo runtii aada iyo aada inoogu qaalisan. laba qof oo runtii aada inoogu qaalisan aa wada garanaysaan weeyaan. waxaanu idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan, laab xaadhan iyo niyadsan ayaanu idinku soo dhaweynaynaa. Xildhibaan Ibraahin Jaamac Reyte iyo Faadumo Siciid soo dhawaada, aadna ahlan wasahlan baan ku leeyahay. Faadumo, insha allah safar salaam baan ku leeyahay. Xildhibaan iyo Faadumo, salaam baan iska sidaa guddoomiyaasha qaaradda Yurub, taageerayaasha qaaradda Yurub dhammaantoon way soo salaamayaan. waxaan leeyahay ku soo dhawaada xisbigii wadani oo caawa idinla jooga, gacmo furan, qalbi furan ku soo dhawaada. waxaan aada iyo aad u soo dhaweynaynaa Xildhibaan Reyte oo ah xildhibaan aada iyo aada u qiimo badan golaha wakiilada Soomaaliland, qiimo weyn ku leh, shaqsi ku macruufa waxa la yidhaahdo mabda'a. waxa kaloon inaguna aynu soo dhaweynaynaa oo kale oo dee horan ay noola joogtay walaasheen Faadumo Siciid oo iyaduna dee runtii qof aynu garanayno waxay gasho iyo waxay guddo, iyadana waynu soo dhaweynaynaa. waxaan aada iyo aada u salaamayaan u mahadnaqayaa hablihii sharafta lahaa madashan aynu caawa fadhino, inoo hagaajiyey, inoo qurxiyey, sida cajaayibka inoogu soo dhaweeyey. waxaan leeyahay jazakallahum khayran. guurtida waa la yaqaanay, waxa weeyaan maalinta ay shaqadoodu si fiican u soo baxaysa, waxa weeyaan maalinta ay asxaabta iyo dowladdu iyo commissionku ay isqabsadaan, maalinta inay soo galaan waa loo baahan yahay, maalinta ay natural disasters ay dhacaan, abaaro, dagaal, wax kale waa loo baahan yahay. laakiin maanta oo nabadi joogto oo nabadna lagu heshiiyey oo saddexda xisbi qaran iyo commissionkii iyo deeqbixiyaashii ay wada qaateen oo ay isku wada raaceen inaad adigu maanta noqotid fidfidle ka soo dhex booday, dalagaaga ma baahna. waxaan leeyahay gabdhihii soo qaban qaabiyeen aad baan ugu mahadnaqayaa xubnaha xisbiga iyo hoggaanka xisbiga iyo dadka kasoo qayb galay dhammaantood. si aan xad lahayn baan idinku mahadnaqayaa. wax saddexda xisbi iyo hay-addii shaqada ku lahayd ee commissionku ay ka heshiiyeen oo heshiis ka gaadheen in commissionku ay iyagu wax ka bedelaan waa fidno, waa iska horkeen, waa rubsho cusub, mudaharaado cusub, colaado, xadhig, shiid, dhagax
iyo dhig data uma baahnin taas si kastaba ha ahaatee dadka reer Soomaaliland iyo dhamaan baasxaabta mucaaradka ayaa si weyn waxa uu la ugu muujiyay hadal dhawaan ka soo yeeray gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland mudane maxamuud salaaban maxamuud aadan oo uu ku sheegay inay ka fiirsanayaan golaha guurtidu inay wax mid korino u sameeyaan dawladda hadda jirtay in kale taasoo ka dambeysay kadib markii gudiga commissionka ama doorashooyinka Soomaaliland ay u kordhiyeen hal sano dawladda hadda haysa ahmed awl ismaaciil ahmed london kelsen tv london